بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قودهان وحين كود صعنا إن جمهورية سوماليلاند مددًا تنبارنا كسعتي حوشي أورورادا سياسات تمنك سندود مددي أي بحسنتين لأساسي كنا أساسمي حيركا كم بدا حيركا جمهورية سوماليلاند إلا إذا حير نمبر 14 أرنتاس أورورادا حول قلكو دا قبن قابدو دا برنامجدو دا وحا حيركا سيوكو واجبنا يي أو صاريا قدiga ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed. marxaladda imika lagu jiray oo ahayd in la soo dhameystiro tirada waajibinaysa ururada siyaasadeed ee loo yaqaano madaxtaabashada ee gobolkiiba lixda gobol doorasho laga doonayey inay 10,000 oo qof urur waliba uu keeno sida uu qorayo xeer number 14. sida aynu la soconno barnaamijkaasi wuu soo dhammaaday, waxaanu shalayta ku dhammaaday gobolka sool, magaalada madaxda gobolka ee laascaanood, gobolladoo dhan wuu soo wada maray. barnaamijkaasi si nabadgelyo ah buu ku dhammaaday. komishankuna way ku sheegeen shalaytay ay iclaamiyeen. wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda inta badan la shaqaynaysa ururadaas oo u xilsaarantahay xagga nabadgelyada, iyaga iyo komishanka doorashooyinka labadaba. wasaaradda ugu badan ee la shaqaysa waa wasaaradda daakhiliga. maadaama uu soo dhammaaday barnaamijkaasi, shirkan jaraa'id waxaan doonayaa inaan maanta ugu bushaareeyo dhammaan dadweynaha iyo shicibka qaranka reer Somaliland barnaamijkaas ka qaybgalkoodii iyo maxaan ku idhaahdayay soo dhaweyntiisii iyo siday ururadu lixda gobolba ay uga qayb galeen barnaamijkaas 10,000 qof madaxtaabashadooda. waxaan marka ugu horeysa boogaadinayaa dhammaan shicibka reer Somaliland ee dhammaan gobollada dalka ku wada nool. waxaan boogaadinayaa guddiga qabanqaabada ururada iyo xisbiyada qaranka, komishankaas xeer 14 ku aasaasmay, ayaan iyagana boogaadinayaa sida xilkasnimada ee barnaamijkaas ay usoo gabagabeeyeen. waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidanka booliska qaranka iyo ciidanka booliska qaranka Somaliland iyo ciidamada qaranka oo gacan iyaguna siinayay. ayaan iyagana aad iyo aad u hambalyeynayaa, iyaga iyo taliyayaashooda qaybaha iyo talisyadooda guud ayaan dhammaantood iyo saraakiishoodan hambalyeynayaa. waxaan hambalyeynayaa dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha ee barnaamijka kala shaqaynaysay, gaar ahaan guddoomiyeyaasha gobollada, meyarada degmooyinka ee barnaamijka kala shaqaynaya. baan iyagana aad iyo aad intay u bogaadinayaa, aad iyo aadna u hambalyeynayna. waxaanu markaa iminka aynu ku jirnaa oo ku sii dhownahay xilligii doorashooyinku ay dhacayeen khamiistii dhaweytay. golaha dowladda waa tii laga ansixiyey miisaaniyadda oo ay ku jirto dhammaan maxaan ku dhahdayay miisaaniyaddii looga baahnaa doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. dadka reer Somaliland markaa waxaan leenahay sidii tanba ugu dhabar adeegteen, siday sida nabadgelyada ugu dhacday, kuwa dambena si nabadgelyah ay noogu dhacaan, siday awalba inoogu dhaqanka aynu lahayn reer Somaliland. qolada ururada ee ku tartamaysay arrintaas iyagana waan bogaadinayaa sida wanaagsan ay xeerarka ugu hoggaansameen ugulana shaqaynayeen qolada ururka. aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafadda Somalilandna waan ugu mahadnaqayaa sidii ay uga qayb galeen iyo sidii maxaan ku dhahdayay
ay ugu jireen ee barnaamijka qaybtooda uga qaateen iyaguna waxaan aqbalaynayaa aad iyo aad baa u mahadsantahay.